Ladies and gentlemen, waa idin salaamay fiidiyowgaan waxaan igu tusdoonaa markaas sida loo sameeyo travel agency website ama travel tour agency website. Haddaba websitekan sameyn doono sidaan ayuu wegyahay oo websiteka markii asoo gasho qaybtaani waxaa ujeedaa inay headerkii tahay websiteka bejiskii waxyaabaha oo dhan qaybtaana inay markaas gudaha websiteka oo tahay. So websitekani waxaan arkaynaa gebi ahaantiisa si loo dhiso markaas inagoo isticmaali doono markaas tambaleed diyaarsan oo adiga u baahneyd markaas inaad from scratch kasoo bilowdo oo waxo dhan hal u dhisto. Waxaan ku tusdoonaa markaas tambaleed diyaarsan websitekaada si fudud kusoo import karayso, kadibna aad websitekii dhisitaankiisa u bilowdo si fudud adiga oo meelo yar yar markaas ka bedelay. Haddaba websitekan aan dhisi doono maxaa aan sameyn doonaa? So marka koowaad waxaan arki doonaa markaas sida loo iibsado domain hosting. Domain hostingka wax kale ma aha, waa markaas magaca websitekaada inoo markaas websitekaada markii aad dhowlaad iyo qaybta Google-aha laga helo. Marka xigta waxaan arki doonaa markaas sida loo soo upgradeeyo qaybta backend-ka ee websitekaada oo markaas maxal ahaay wax walba markaas loo fadhiisiyo. So stepka saddexaad waxaan ku arki doonaa markaas sida loo sameeyo markaas logo and site icon waxa la hay. Stepka afraad waxaan kugu tusi doonaa markaas sida aad u sameyn karto markaas pages iyo waxa la hay markaas menu. Stepka shanaadna waxaan kugu tusi doonaa markaas sida aad u sameyn doonto si aad u sameyso markaas qaybta headerka ee kore ee markaas websitekaada. Si lamid aan step kale hadda waxaan kugu tusi doonaa sida markaas aad u sameyn doonto qaybta markaas footerka ee hoose ee websitekaada. Stepka todobaad ahna kan ugu dambeeya waxaan kugu tusi doonaa markaas sida websitekaada dhammaantiisa loo dhiso page walba wax walba markaas loo soo daabgaray iyadoo aan markaas waxba markaas laga tegi doonin. Haddii ahaan lahayn sida page-ka, home-ka, about us-ka, contact us-ka iyo waxyaabahaas oo dhan. So marka hadaba fiidiyowgaani inta markaas u socda, haddii aad wax su'aalaha qabto waxaad nagala soo waxaad igu raabi kartaa qaybta commentiga ama markaas social media-na ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Haddii markaas waxay kugu adkaadaan si toos ayaad markaas inoo soo weydiin kartaa. So marka fiidiyowga oo dhammaystiran aan isla bilowno. So step koowaad waxaan ku arki doonaa markaas sida loo helo markaas domain name iyo web hosting. So marka koowaad intaanan bilaabin sida domain name iyo web hosting loo iibsado, marka hore waa maxay domain name, web hosting waa maxay? Domain name iyo web hosting waa labada waxyaabood aad u baahan tahay markii aad dhiseyso website walba nooco doona ha ahaado. Websitekaada si markaas internetka looga helo ama qof walba usoo access garaayo waxaa u baahan tahay markaas inaad haysato domain name iyo web hosting. Marka koowaad waa maxay domain name? Domain name-ku wax kale ma aha, waa magaca ama addresska markaas websitekaada sida hebel.com.net.so. Magaca koowaad ee markaas ku muuqdo hebel ama markaas kaba soo qaad bbc.com oo kale. BBC waa addresska ama markaasi domain name-ka. Erey gadaal ka raacsan ee markaas waxaa loo yaqaanaa .com extension. .com ay badan yihiin, waxay kaloo noqon karaan .net, ayay noqon karaan .so, ayay noqon karaan .org, ayay noqon karaan .gov, ayay noqon karaan .net, waxay noqon karaan .net, ayay noqon karaan. Marka way badan yihiin extensionada, laakiin midka ugu caansan waa .com oo markaas u taagan commercial. Domain name-ku waa midkaasi. Sidoo kale hosting-ku waa maxay isaguna? Hosting-kuna wax kale ma aha, waa wixii markaas website-kaada live ka dhigaayay ee internet-ka dhex dhigaayay ee markaasina awood uu qof walba u yeelanayo markaas inuu website-kaada soo access garaysto. So marka labadan waxyaabood markii aad hesho website-kaada, haddii uu ahaa mid aad ku qortay coding ama mid aad ku qortay ama aad rabto inaad ku dhistay WordPress ama blogger-bo, dhammaantood waxaad u baahan tahay markaas inaad hesho domain name iyo web hosting. So domain name iyo web hosting-ka markaas sida loo helo muuqaalkan ayaan igu tusi doonaa si qiimo jaban weliba oo marka horena loo helo markaas free domain name. So marka si aan u helno free domain name iyo web hosting, marka koowaad tab cusub ayaa fureysa, kadibna waxaad tagaysaa markaas webdisa.com. Okay, webdisa.com markii aad tagto enter dha markaasi. So sidaan ayuu kugu soo baxaa, kani waa website-keena dabcan. Kadib waxaad ka tagtaa page-kan ay ku qoran tahay markaasi this website. So marka this website ku dhufato inta ay ugu keeni doona, sidoo kale linkiga website-kan ama qaybtaan waxaan dhigi doonaa markaas description-ka video-ga ee click ku dhuf inta ay ku keena. Markuu inta ku keena markaa meesha u horeysa koowaad step 1 ay ku qoran tahay waa inaan helnaa markaas magac. Marka koowaad website-kaad dhiseyso waa inaad u heshaa markaasi magac website-kaada. Magacaadana waa inuu ahaadaa markaas mid aan hore loo qaadan. Tusaale ahaan, haddii magacaada la qaato waxa meeshaan kuu soo bixi doonto lama heli karo, laakiin haddii magacaada aanan la qaadan oo yahay mid cusub aan hore loo iibsan, wuxuu ku dhihi doonaa waa la heli karaa. So hadda magacan ayaan tusaale ahaan gelinaynaa kaba soo qaad bbc.com. dabcan waa ogsanahay in magacan hore loo qaatay ee markaas shirkad isla ay leedahay. So saa ujeedo markii hadda aan raadi aan dhaho, so saa ujeedo wuxuu leeyahay markaas lama heli karo oo hore ayaa loo qaatay. Marka magac kale oo la heli karo ayaan raadinaynaa. Okay, kan ayaan ku tijaabinaynaa websamayn.
kadib markii aan kan gelino raadi aan dhahna saa u jeeda hadda wuxuuna leeyahay waa la heli karaa. Soo marka magacaada waa inuu noqdaa mid la heli karo marka koowaad ee domain markaasi aad dalbaneyd. Soo domainkaadana sidoo kalena waa inuu mid unique ahaada oo gaar ah oo kuwa kale ka duwanaada. Soo marka intaadan iibsan domain iyo hosting, isku day inaad markaas magaca fiican kasoo fikirto. Marka domainka aad markaas doorato, stepka labaad ee ku xiga waa inaan markaas aan helno hosting. Meeshaan saa u jeeda wuxuuna leeyahay hel hosting markaas wato free domain name. Soo hostingka wuxuu u wadan doonaa markaas free domain name. Saan u helna marka waxaan ku dhufanaynaa linkigan. Soo marka saa u jeeda wuxuuna keenayaa meeshaan oo ah markaas hostgator. Hostgator waa shirkad aan ka iibsan doono hosting aan dhihin markaas domain. Waa hostgator. Hostgator waa shirkad badanaa markaas aan adeegsado aan ka iibsado. Soo waxaad helaysaa markaas waxaad ka helaysaa sida meelahan ku qoran ay sheegayaan markaas support 24/7 ahaan oo mar walba xoolba cilada ku qabsato support ay ka siinayaan. Sidoo kale inta badan domain hostingkood aad qaali uma aha markaasi. Soo marka si aan u bilowno waxaad ku rufataa meeshaan ay ku qoran tahay get started. Ku rufo get started marka aad ku rufatid waa kanaa. Marka saddexdan balan ayuu ku siinaya: hajin balan, bay balan, iyo business balan. Saddexdan balan midka arabta ayaa ka dooranaysa. Balankan koobaad kaba soo qaad, waxaad ku dhisi kartaa ay ku leeyihin hal website. Kan waxaa ku dhisi kartaa ilaa shan website. Kanna waa unlimited website, website in lagu dhisi karo. Marka hadda haddii aad tahay hal qof, mid walbana saa u jeeda qiimihiis intaan waa 2.7, 2.3.5, 5.12. Mar walba marka haddii kan marka aad rabto inaad dhisto hal website, macnaha ood markaas maxaa la yahay waxyaaba badan aadan u baahnayn. Midkan u horeeya la iska iibsada oo loo yaqaan hajin balan. Anaa marka waxaan ku tusi doonaa code, ayaan ku sheegi doonaa coupon code qiimo dhimis ku siinaya. Marka kanaan aniga hadda iska dooranaya waxaan leeyahay buy now, ayaan leeyahay buy now. Marka aad dhahdo meeshaan u keenaa marka xigta, soo meeshaan qor step ku qoran. Stepkan koowaad saa u jeeda juice domain uu ku leeyahay magac, u dooro website-kaada. Soo kaba soo qaad magacaanaan dooranaa, magacaanaan dooranaa. Marka magacaan doorto, marka magaca website-ka saan u qoro, meeshaan aad furaysaa. Meeshaan marka aad furto, marka waxaa u jeedaa waxaa ku haystaa wax extension lahay .com.online.site.website. marka mid aad rabto dooro, aniga hadda .com ayaan iska dooranayaa maadaama ay tahay mid common ahan. Soo .com marka aad ku doorato saa u jeeda wuxuu ku leeyahay website-kaadi lama heli karo .com oo hore ayaa loo qaatay. Meeshaan marka waxaan sameynayaa e kale ayaan ku daraa, for example kaba soo qaad magac baa bedelaya. Soo magac markaa meeshaan bedelo, intana waxaan ka dooranaa .com. Saan oo kale ayaa la rabaa marka magacaada. Hadda waxaa ujeedaa ofsamayn.com in la heli karo, oo markii haddii la heli karo meeshaan aad cagaarati kusoo fuulaysaa. Saa ujeedana domain waxay ku siinayaan marka u horeyso free 1 year ahan, oo hal sana ayay ku siinayaan. Soo marka waxaad adiga iibsanayso marka u horeyso waa hostingka, domainka free ayay kugu siinayaan. Soo sidaas niyadu ku hay. Marka kuwan kale .club.site waxaad rabto adeegsan kartaa. Marka aniga hadda midaan .com ay dooran, marka magac domainkeeda aan secure ku sameeyo la heli karo aan ogaado, hoosan usoo dagaa. Meeshaani lacag $14 ayaa kula socota, oo wuxuu kuleeyay domain privacy ku darso, oo macnaha dadka qaariyaysan email iskaga kaasoo dirin waxyaabahaas. Marka haddii aadan common ahayn qof caan ahan, waxyaabahan uma baahnid, oo TikTok ka qaadi kartaa. Hadhow aad aragta gadaal ugu darsan kartaa qaybta si baanalka no problem. Marka TikTok aan ka qaadi inta qaybta labaad, stepka labaad wuxuu leeyay juice. Waxaa doorataa hosting balan. Hosting balankan soo doorana waa hajin, haddii aad xusuusato faraha ka qaad. Meesha la isku haysto waa meesha. Marka meeshaani waa bilaha muddada markaasi aad lacagta bixinayso. Bilaha marka aan furo waa hal bilaa ku bixi karaa, 2 bil, 15, 2 bil, 3 bil, iyo 6 bil, intaaraba ku bixi karaa. Soo hadda qiimaha ii dooran haddii aan hoos soo dego hal mar. Markii hoos usoo degto waxaa sameysaa middaani camal on stepkan shanaad. Waxyaabahan lacala haddeeti kuu saarantaa tigt ka qaad, sida kan oo kale hadda uma baahnin tigtan ka qaadeena. Waxyaabahan gadaala SSL logan uma baahnin, side logan. Soo hadda fiiri marka $105 waa 36 bilood. Marka hadda maxaan sameynaa meeshaani marka hadda bilaha waa bedeleynaa. Meeshaani waxaan ka dhigaynaa bisha kaba soo qaad hal bilaan ka dhigaynaa. Okay, hal bil imisa ayay naga siinayaan? Haddaan hoos soo dego hal shii bil waxaa ujeedaa $25 inay tahay. Marka waxaan ku siinaa coupon code. Coupon code ayaad meeshaan gelinaysaa. Coupon code-kan waxaa lahaa wabdhise ayaa lahaa. Wabdhise markaad meeshaan geli kadib validate ku dhufo. Qiimahani waxaan rabaa markaas inuu kaa dhaco ayaa la rabaa $25. Yes, saa ujeedo hadda wuxuu noqday 14. Waxaad discount aad u heshay markaasi, lacag aad u badan ayaad markaasi discount u heshay. 11 wax saas ayaad markaasi maxaa lahay discount aad u heshay marka kaasa. Hadda qiimaha 14 taasoo noqday. Marka midaan kugu talinaa sanadka u horeysa weligaa bilha iibsan. Sanadka u horeysa qiimo dhimis badan ay ku siinayaan. Waxaa la iibsadaa inta badan sanad ayaa la iibsadaa 12 bilood. Sababtoo ah 12 bilood wax sidaas u badan maaha. Hadda haddii aan 12 bil ka doorano meesha furno, qiimo wuxuu noqonaa markaas 50 ayuu noqonaysaa.
haddii u badato bishii waxay noqonaysaa markaas kaba soo qaad $4,000 wax sidaas camal kan badna ay leedahay. Marka sanadka horay hubi inaad markaas intaas aad iibsato sanad, sababtoo ah hal bil haddii aad iibsato wax macnaha markaas ma ku keenayso. Marka intaas aad sameyso stepka saddexaad wuxuu ku leeyahay waxaad abuurataa akoon. Akoonka saa ujeeda meeshan waxaad gelisaa gmailkaada, marka gmailkaada ku celi, waa muhiim gmailku hadhow waxaad kuga lehed login ku dhihi lahed. Inta waxaa siisaa markaas kaba soo qaad password ayaad siinaysaa. Okay, password ayaad siinaysaa. Meeshan afar nambar sameysu ku leeyahay security pin, waxaa laga yaabaa hadhow marmar qaar inay ku weydiiyaan ku dhahay security pinkaada sheeg, markaa caawinaad weydiinaysid. Hubi sidoo kale meesha marka waxaa waaye stepka afraad, macluumaadka billing information gelin, macluumaadka lacag bixinta, magacaada inta ku qor, magaca u dambeeya, phone numberkaada, iyo wadada aad joogto. Marka intaas ku qorto companygaas waa optional, waa iska dhaafi kartaa. Addresskana waa optional, iska tag. Country wadanka Soomaaliya ka door, inta Soomaaliya ay dooran. City magaalada Muqdisho, stateka gobolka Banaadir. Zip code-kan Soomaaliya maadaama zip code aysan lahayn, iska qor. Marka xigta meeshaan wuxuu ku leeyahay lacagta laba ku bixi kartaa, waxaa ku bixi kartaa paypal, waa ku bixi kartaa credit card. So credit card-ka waxaa sameysaa marka nambarkaada iska geli. Okay, nambarkaada iska geli. Markaa nambarkaada gelisana meeshaan waxaa gelisaa CVV code-kaada iyo waxaa saddexdaas nambar, inta expiration card-kaada intoo dhacayo, faahfaahinta master card-kaada ku qoran geli. Markaa intaa sameyso stepkan shanaad, waxaana haddii lacalasan ay tig kugu saaran yihiin tigtaka qaad. Okay, hubi. Soo markaa intaas sameyso hoos soo deg, qiimaha saa ujeedada 47 ayuu noqday markaan xogtii aan buuxinay. Soo saa'ida u yaraada. Marka waxaa sameysaa marka u dambeysa meeshan ay ku qoranta termiskan waan kugu raaca tigsaar. Marka hadda waxaa sidaas kugu dhayhin, kadib waxaa dhahdaa markaasi jack out ayaad ku dhufanaysaa. Soo markii jack out-na aad dhahdo sidan ayuu kugu soo baxaa. Soo waxaa ujeedaa markaasi inay lacagtii markaasi ay ka aqbalayaan. Soo lacagti saa ujeeda weynaga akoonkeenu markaasi way kala baxeen. Soo marka inta waxaan leenahay macluumaadkeena safe ayaan leenahay emailka, sababtoo hadhow login ayaan ku leenahay ama sign in. Okay, soo marka intaas aad sameyso sidan ayuu kugu soo baxaa, shaashadan ayuu ku keena. Soo meeshaan wuxuu ku leeyahay wax yar nooga sheeg maxaa lahay hadafkaadi waxyaabaha leedahay. Soo marka waxyaabahan skip ayaan iska leenahay, oo qasab wax sida qasab maaha. Soo maxaan leenahay hoos ayaan usoo degaynaa, kadibna waxaan ku dhufanaynaa skip ayaan leenahay oo naga gudbi. Soo meeshaan waxaan leenahay close ayaan leenahay oo iska xirana. Soo marka inta ayuu ku keenaya close, marka aad aragto qaybtaada dashboard-ka. Soo marka waxaan leenahay clear install WordPress. Soo install WordPress marka aad sidan ay kugu soo baxaa, kaliya waxaa ku dhuftaa meesha ku qoran tahay install now. Kadib marka inta ayuu keenaa, soo inta waa muhiim markaas macluumaadka aad gelinayso. Soo meeshaan waxaad gelisaa markaasi macluumaadka markaasi WordPress sida kaba soo qaad adminka. Soo aan kala saa saarno, meesha ugu horeysa wuxuu ku lahaa kaliya waxaa gelisaa site name, magaca website-kaada. Soo waxaan hadhow bedeli kartaa kuwan. Soo gidi magaca websitekaada, sidoo kale sitekaada muxuu ku saabsan yahay. Soo maadaama hadda uu yahay hobsameyn, waxaan lahay sida websaite loo sameeyo waaye. Okay, marka xigta marka meesha ugu muhiimsan waa tan. Soo meesha admin username iyo password u sameyso. Soo hadhow mar walbo aad WordPress login ku dhahdo qaybta dashboard-kaada aad ku aragto. Soo meesha hore magaca geli, kadibna password u sameyso. Marka xigta marka wuxuu ku leeyahay meeshaan waxaa gelisaa emailka markaasi emailkaada geli. Soo emailkaada hadhow gadaal waa gelin kartaa kaasi, haddana waad gelin kartaa, laakiin labada ugu horeysa username iyo password waa muhiim. Soo isku day inaad xasuusnaato. Soo marka intaas aad sameyso, kaliya waxaa sameysaa hoos soo deg. Soo kadibna waxaa dhahdaa markaasi install. Soo saa ujeeda marka hadda waxaa noo soo degaya markaasi WordPress waa uu noo soo degayaa. Soo waqti yar ayaa qaadanaysaa, iska sug. Okay, soo saa ujeeda marka hadda waxaa ujeedaa inuu WordPress noo soo dega. Markaasaan saadkeena u daawano. Soo meeshaan ayaad markaas waxaan ku waa dul tagaynaa, kadibna tab cusub ayaan furaynaa. Soo hadda saa ujeeda wuxuu leeyahay marka your connection is not private, oo maxaa laga wadaa marka macnaheedu maxay tahay. Marka hore websitekaada ayaa waxay tahay inuu sameeyo wax loo yaqaano markaas propagation. Propagation wax kale maaha, hostgator ayaa markaas waxay qaadaysaa dhammaan domainkaada, kadibna waxay gaarsiinaysaa dhammaan sarfarada dunida. Hey, qofkan wuxuu iibsaday domain name. Soo inaad markaasi domain name iibsatay uuna jiro ayay tusaysa. Soo laga yaabaa marka inay qaadato 20-30 daqiiqo. Soo mar walba soo laabo oo refresh try. Soo hadda muddo kadib marka haddii aan kusoo laabano saytkeena. Soo saa ujeeda marka hadda saytkeena markaas waxaa ujeeda inuu laaf yahay, oo mar walba qof walba oo markaas internet ku jiro uu soo access garan karo ama uu soo gali karo. Soo marka si aan qaybta dashboard-ka u galno ama saytkeena ama markaasi aan qaybta dashboard-ka ama back-end-ka markaas aan u galno. Soo waxaan u baahanaa markaas inaan loo gareyno. Soo kaliya waxaa dhahdaa markaas slash login, ama haddii kale waxaa dhihi kartaa sometimes inuu login kaadiid laga yaabaa wb slash admin oo u taagan markaasi WordPress slash admin. Soo labadaba waa isku mid.
soo markaa intaas aad dhacday kadib waxaa dhacdaa enter. Soo marka wuxuu kuleeyahay waxaad gelisaa markaas username-ka iyo password-ka aad soo samaysatay. So marka waad barasoo dejisanaysa aan soo dejisanayna username iyo password aan soo samaysano. So marka aad gelis geliyo waxaa dhacdaa markaas login. So saa ujeeda marka hadda waxaa ujeedaa inuuna keena qaybta backend-ga ee website-kana. So mar walba website-kana sidaas ayaad markaas u login garan kartaa oo aad ugu gudbi kartaa qaybta backend-ga. So inta waxaa loo yaqaanaa backend, qaybta horan waa front, intana waa backend. So marka inta ayaad markaas ka maamuli kartaa website-kada. So markaan u gudubno step 2 waxaan ku arki doonaa markaas qaybta backend-ga ee website-kada sida loo subscribe-gareeyo, sidoo kale theme iyo plugins qaabka loo soo dego. So marka koowaad oo website-kaad backend-kaasi maada sidaan ku soo baxaa, marka waxyaabahan oo horeeyba aad ku wareereysaa, marka koowaad waxaa sameysaa calaamadaas oo furaysa screen option. Waxyaabahan oo dhan waxaa sameysaa marka koowaad tigta ayaad ka wada qaadaysaa. Marka xigta waxaa imaanaysaa meeshan posts oo bidixdaada, kadibna all posts aa leedahay. Postiyo marka hore waxaa laga yaabaa inay markaas fake ah kugu jiraan. Waxaa sameynaysaa marka postiyadan meeshaas ayaad title ku dhufanaysaa, kadibna tick ayaa saarmaya. Kadib waxaa leedahay markaas meeshaas fur, move to trash ka dooro, kadib applied, ama haddii kale meesha trash ay ku qoranta ku dhufo iska delete garay. Marka xigta waxaa imaadaa pages, kadibna waxaa leedahay all pages. So marka hore marka labaadna waxaa arki doontaa pages schedule website ka. So hadhow saa ugu wareerti iguna titleka meesha ku qoranta tick saar, kadib move to trash inta ka dooro, kadibna applied. Marka xigta waxaa imaadaa meeshan appearance ay ku qoranta, kadibna theme iska dooro. So hadda saa ujeeda theme caadi ayaa iska dhex yaala. Marka saa theme cusub u helno waxaad ku dhuftaa meeshan ay ku qoranta add new ayaad ku dhufanaysaa. Adnigu markii aad dhahdo meeshaan ayuu ku keenayaa markaas tiimamka aad ka helaysaa. Tiimamku haddii aan sharaxno isagu wax kale maaha, tiimku waa dizaarna diyaarsan, sida ha ahaato fontiga farta iyo qaabka ama istaylka farta ayaa ka caawinaya markaasi inuu markaas tiimka maxal ahaa uu websitekaada markaa dhiseyso. Balaginisku uu ku duwan yahay isagu gadaal ayaan ka sharxi doonaa. Marka tiimamka lagu adeegsiga badan yahay waa Cadence-gan iyo sidoo kale Astra iyo sidoo kale Hello Elementor. Anaga marka waxaan isticmaali doonaa midka Hello Elementor. Haddii aad rabto Hello Elementor meeshaas waa ku qori kartaa serginka aan tiimka aad rabto magaciisa. Boqolaal tiima jirto, tiim walba iskama soo install garaysan kartid. Kan oo kale haddii aad u baahan tahay Academy oo kale isticmaali kartaa waxbarasho oo kale, wakaw uu ku fududeynayaa shaqadaas. Laakiin haddii aad wax kale rabto kuma fududeynayo. So anaga hadda waxaan rabnaa inaan dhisino website markaas maxalla travel agency aan. So marka nama fududeynayo. Marka waxaa ku dhuftaa marka elementarka ma baahna waa kana keliya waxaa ku dhuftaa meeshaan ay ku qoran tahay markaas install ku dhufo. So marka install ku dhufto waakaas wuxuu leeyahay markaas waa u soo dega theme-ka. Keliya waxaa ku dhuftaa marka meesha ku qoran tahay activate ku dhufo, active garee theme-ka. Marka xigta waxaa sameysaa haddii lacala meeshaan themes-ka ay qoranta ku dhufo, haddii aad themes kale aragto iska delete garaynaysaa sababtoo culayska website-kaada ay ka buuxinayaan. Marka xigta waxaana keentaa marka meeshaan ay ku qoran tahay plugins-na keen, kadibna waxaa ku dhuftaa meeshaan ay ku qoran tahay installed plugins. So marka xigta waxaa sameysaa meeshaan plugins ku dhufo. So marka plugins ku dhufato inta ayuuna keenaa plugin-kana iska jiro. Marka hore deactive iska dhay, marka deactive aadhaado kadibna waa delete ku. So marka xigta waxaa sameynaysaa marka saa blind cusub aan ula soo digno, waxaa ku dhuftaa meeshaan ay ku qoranta add new blind ku dhufo. So add new blind marka ku dhufto, marka baad intaan blind la soo digno, waa maxay blind? Blind isku wax kale maaha, waa sida application-ada mobile ku jiro kale. Blind kasta wuxuu qabtaa shaqo gaar ah. So blind ka marka aan hadda hore la soo digno, magaciisa waxaa loo yaqaanaa Elementor, meeshaas ku qor serginka, kadibna internet. So wax yar aan sugno. So blind-kan u baahanaa waa kana Elementor. Saa ujeedo blind-kan 10 million qof inka badanaa la soo degtay. Blind-kan u horeeya isagu hadda wax kale maaha sida meeshan kaaga muuqato, waa page builder oo markaas website-kiina dhisnaayo naga caawinaya. So marka waxaa leedahay install now ayaa leedahay. So marka aan install dhahday, kadibna waxaad ku dhuftaa meeshaas ay ku qoranta activate oo active garaynaysaa. So marka active dhahdo, page cusub oo ku dhex keena Elementor marka meeshaas iskaga dhufo oo iskaga laabo. Marka xigta blind kale u baahanaa wax kale ma isagna waa kana waxaa loo yaqaanaa Elementor header and footer builder. Waa kana wuxuu naga caawinaa qaybta header-ka ee kore iyo footer-ka inuu website-ka noo dhiso. Markaas asna waxaa dhahdaa install now. Asna sidaa ujeeda waxaa la soo degtay inka badan 2 billion. So waxaana update lagu sameeyey markaas 4 isbuuc ka hor. So kana sidoo kale update-kiis mar walba waa lagu sameeyaa 1 day ago update lagu sameeyey. Kan qayb sidoo kale Elementor-kan premium version ayuu leeyahay oo pro ahan oo lacag iska bixinayso. Laakiin muuqaal gadaashiis ayaan ku sharxi doonaa markaas template-kan isticmaali doona haddii markaas uu nagu xujeeyo Elementor bar iyo haddii kale arki doona. Marka xigta waxaa sameysaa meeshaan active ku qoranta ku dhufi isaguna. So marka intaas sameys plugin kana u baahanahay, keliya waxaa dhahdaa haddana add new plugin ayaad dhahaysaa. Blind-ka markaan u baahanahay magaciisa waxaa loo yaqaanaa markaas Enfato ayaa loo yaqaanaa. Keliya waxaa dhahdaa enter.
infaatan wuxuu naga caawin doonaa arki doonaa markii isna waxa dhahda install law meesha qoranta ku dhufo soo kadibna waxa dhahda markaas activate and balaayinkan loo yaqaano infaato wuxuu naga caawinaa markaas waa shirkad weyn infaato elementis qaybo badan ay leedahay infaato inaad badankiin taqaanin laga yaaba soo infaato elementiska wuxuu naga caawinaa hadhow template diyaarsan oo loo yaqaan template kits waxa la inaan soo import kareyno isaga dhexdiisa markii intaas aan sameyno sakshiidan waxaan maraynaa plugins markii xigta waxa ku dhuftaa haddana meeshan users ee qoranta ku dhufo meeshan wax kale ma aha mar walba waxaa ka arkaysaa cidda useriska ahaan sidoo kale adminka meeshaas ku arkaysaa magaceeda iyo gmailkeeda haddii aad rabto inaad new user oo kale websitekaada aad ku soo darto ama qof inaad markaas aad u dhiibto aad rabto kale waxaa sameyneysaa meelahan required call iskaga baahan yahay buuxineysaa emailkii iyo waxaa gelineysaa qofka magaciisa gelineysaa markii aad geliso baswer u sameyneysaa meeshaan baswerka ugu sameyneysaa qofka marka meesha ugu muhiimsan hadhowaatana waxaa loo yaqaanaa meeshaasi roolka ayaa la dhahaa qofka roolka aad ka dhigaysayaa ama ardaya subscriber oo kale miyaa waxaa aniga hadda adiga mar walbo aad website ku dhex jirto waxaa tahay administrator qofka haddii aad administrator u dhiibto awoodda adiga aa yeelata ayuu kula yeelanaa waxaa kaloo ka dhigi kartaa editor oo kale qof markaas maxalay wax habeenayo qof author oo boostayaal soo qoraayo bis qof walba duur ayuu ciyaaraya marka hadda annaga uma baahnin wax ruul ahan oo annaga keliya ayaa user noo noqonayo soo marka xigta waxaad sameysaa meeshan tools ay ku qoranta haddii aad ku dhufato iyaduna waa iskaga tagaysaa meeshaani meeshan tooliska wax sidaas weyn ma ahan waxaana geysaa meeshan settingka ay ku qoranta marka settingka waa meesha ugu muhiimsan markaas maxaa lahay oo websitekaada inta aad ku jirto markaas maxaa lahay dhowr marar badan soo booqano mar koowaad websitekaada magaciisa meeshan ku qoreysaa anaga hadda websitekeena domainkani waa mid iska sambala like adi hadhow domainka websitekaada ku sameysanaa meeshaas ku qoreysaa oo magaca websitekaada kadibna websitekaada maxaad ku qortaa meeshaani waxaa lahay tagline taglineka wax kaloo websitekaada ku saabsan waayo meeshan wuxuu ku leeyahay ereyo gaaban ku sharax websitekaada waxyaabaha uu ku saabsan yahay oo kale anaga hadda websitekeena waxaan leenahay kaba soo qaad wuxuu ku saabsan yahay waa travel agency waxaan leenahay markaas kaba soo qaad best travel agency best travel agency adigana hadhow markaas oraha gaaban oo iskaga qoran kartaa meeshaana waa u r l ka faraha ka qaadaysaa meeshaana waa administrator emailkaada si ujeedo meeshaan ku soo harto waa membership allaa websitekaada haddii aad rabto inay dad iska diiwaangeliyaan oo kaba soo qaad haddii aad u sameyneyso qayb login ah ama waxyaabahaas oo kale tig ayaa inta saari kartaa oo qof walba websitekaada u iska register garan karaa laakiin haddaad aad qofka dhow akoonka dhex semesta uu markaas iska register garayn waa dhibaya iska register garan karo soo marka meeshaas tig saara haddii aad rabto inaa websitekaa dad iska register garayaan marka intaas sameyso meeshan waxaa ku dhufataa marka safe changes ay ku qoranta hadda general waa ka baxnay qaybta ku xigta waxaana geysaa barmalinkiskana gey barmalinkiskan iyaduna waa muhiim meeshaan wuxuu ku leeyahay waxyaabahan inaad ku wareerta laga yaaba laakiin sida caadigan tan la adeegsado waa postname postname wax kale ma aha websitekaada markii aad furto magaciisa kuu soo baxayo for slash waxaa gadaal ka raacaya bejka aad joogto magaciisa waxyaabahan kaloo dhan marka iska ilaali keliya postnamekan dooro kadibna markaad doorato waxaa dhahdaa safe changes ayaa leedahay haddana mar kale ku celi safe changes dhase kugu fadhiisato soo marka intaas aa imaado qaybahan kale reading ahaan hadhow u imaan doonaa waxyaabaha etert iyado sidoo kale writingkan oo kale hadhow u imaan doonaa marka intaas aad sameyso meeshan kale waa tagi kartaa iyaduna ay ku qoran tahay kore emailha oo adminka ahaan kadibna edit profile ku dhufo meeshan waxaa ka bedeli kartaa bidixdaada ahaan oo kale kaba soo qaad waxaa ka bedeli kartaa midabka websitekaada qaybtan midabka waa ka bedeli kartaa bagindiga kalarka rabta ayaad siisan kartaa soo hadda midkan defaultiga iskaga dhaafinaa marka xigta waxaa imaan kartaa meeshaan languageka websitekaada waa bedeli kartaa carabiya ka dhigi kartaa luuqadahan la heli karo dhan waa ka dhigi kartaa midii markaas aad rabto soo ilamahan inay soomaali ku jirto haddii lacala luuqada soomaaliya ku jirto waa ka dhex heli kartaa laakiin mar walba ingiliishka iska wanaagsan marka intaas sameyso meeshaa adminka ahaan uu ku qoran yahada waa bedeli kartaa mar walbo nicknamekaani magacaada u baxsan kartaa keliya hadda waxaan ku qoraa kaba soo qaad waxaan ku qoraa magacan ayaan ku qoraa kaba soo qaad hadda websamaynaan leeyahay websamaynaan leeyahay markaan dhaho intaa fureysaa magacii waakaasa halkaas uu kasoo baxa kadibna meeshaasa ujeedda way isbedesha hadda hadba admin aan ka doorta haddana uu isbedelaa marka waxaa sameysaa websamaynaan iskaga dhaafeynaa marka websamayn iskaga dhaafto waxaa sameysaa meeshaan emailkan waa caadi waa mar walba haddii aad rabto inaa waa baswer cusub aad sameysato set new baswer aa leedahay halkaasaa ka samaysan kartaa baswer cusub oo haddii baswer gilowdi hadda kansel iska dheh marka intaas aad sameyso inta haddaa rabto sawir waa soo saarin kartaa meeshaan website laleeyahay garafitar akoonka dhex samaysanaya sawirka halkaasaa gelinaysaa kadibna inta sawirkaada kasoo muuqanaa
مرة كلا ينك شرح دونا لكن هذا مرة بينا موقال كسات ودير هذا كدي بحد هذا أبديت بروفايل على ده هاي سو مركا حد سأوجد مركا خايبتي أني أهر ريسي مركا اسمح الله هاي داش بوت كستا سأوها بين وحول بوم ماشان كسوم موقع ده ربتين عسك قريس مرة بإنتا فرويسا كدي من تيك تاك قادسا سي ماشان مرة بنظيف كو نقطو مركا استيب كان لبات هلكا سينك سوك بينينا استيب كستا هذا هم قدومنا سو استيب كستا هذا هم قاركي دونا مركا سيدا لو سمي اللوغو إسايت آيكو حل هاي soo hadii hal mar aad markaas maxal lahayd ku soo laabato website-kaada meeshaas kor wax ka soo muuqanayo meeshaas kor wax ka soo muuqanayo waxa loo yaqaan markaas site icon allah iyo logo soo markaa waxaan arki doonaa labadaan waxyaabo si loo sameeyo markaa way iska fudud yihiin website waxaan ku tusi doonaa markaas fudud oo aad markaas daqiiqad gudahood aad ku sameyn karto soo markaa waxa furaysa tab cusub kadibna waxa tagaysa markaas brandycrowd.com website-ka magaciisa waa kana sidaan uu egyahay kaliya waxa qoraysa brandycrowd.com ma qoraysa kadibna waxa leeda enter so website kan wuxuu ka caawinaa markaas inaad logo inaad ku sameysaa si markaas free ahan kaliya tagasteegasinaysa iyo logadaada ama markaas qaabka aad u rabto iyo markaas category aad ka rabto markaas so marka website kan aad imaado mesh logo maker ay ku qoranta kaliya iskaga dhufo markii aad ku dhufato waxa sameysaa markaas magaca oo kale website ka aad ama logada aad u rabto ayaad ku qoraysa hadana website kan magaciisa maadaama kan u yahay kana iska qoreyna loogada xarafin iyo xaraf yar wax macnaa ma sameeyo kaliya qor kadibna waxa dhacda create logo smash ku qoranta ku dhufo markii aad create logo ku dhufato sidan ayuu kugu soo baxaa meesha markaa waxaa jirta waxa laay keyword waxa laay just keyword kan wuxuu keywordiskan wuxuu ka caawinaa in markaas appkan uu website kan wuxuu u sheegayaa loogada aad rabto maxay tahay ma waxaad u rabtaa looga markaas waxbarashada ma xagga waxyaabo kale markana hadda waxaan leenahay kaba soo qaad loogadan waxaan u rabnaa xagga travel agency oo kale aan leenahay markaas travel agency ahaan karabna bisan leenahay kadibna seeriyan ku dhufanayna soo markaas u jeeda loogadeena wuxuu na siiyay markaas waxyaabo badan meela diyaaradaha iyo waxyaabo ay soo muuqanayaan mar walba saa u jeeda marka wuxuu cabiraa macnaha category-ga agelisa hadii aad meeshan e-learning oo kale aad rabto e-learning bisa ku qoraysaa ka asiga marku siinayo maxalla calaamadaha iconiska sawirada markaas hadii aad meeshan design ku qaan ciyaad ka weeso ilaa iyo dhowr 300 oo page ayaa meesha ku taala sida kaaga muuqata waa 3600 oo logo design-adooda ayuu ku siiyay adiga hadda page koobaad aad joogta ilaa 32 waa sii wadi kartaa hadda marka waxaan geysaa page labaad nagay page labaad hadii aan iman isaguna waa kana markaas sidaan ayuu markaas u soo baxaa soo hadaan rabno page labaad loogadan iska isticmaaleyno hadaan rabno tanan iska isticmaaleyna wax weemaha soo tan oo kana iska adeegsineyna marka wuxuu ku leeyahay marka account sms email address geliyo ku leeyahay ama waxaad gelisaa google ku sign in ku dhe marka ana hadii google hayaan markaas sign in ku leenahay soo googlaha akoonkan doora ayuu dhah marka akoonkan aan iska dooranaya soo intaano design wuxuu ku leeyahay marka mid isticmaal aniga hadda waxaan ka rabaa qoraalkeeda inuu jeef noqdo maadaama website aan sameynayo oo loogada iconka gees u maro bidixda qoraalkan midigta u maro soo marka waxaan sameynayaa waxaan dooranayaa kuwan ayaan dooranayaa maxal lahay oo markaas horizontal ayaan vertical ka ama horizontal ka ahaan ayaan dooranayaa kuwan jeefka soo marka inta ayuu u keenayaa saa u jeeda iconkii waa kana icon ku dhuf keliya hadaa rabta cabirkiisa saa u weynayn kartaa u yareyn kartaa hadda marka cabirkiisa saa ka dhigeyna meeshaan ay imaaneysaa markaas maxal lahay waxaad ka dhigeysaa meeshaani qoraalka oo kale waad hadaa rabta qoraalkan waa iska bedeli kartaa waxyaabaha ku qoran markoobaad laakiin waxaan sameynaynaa fartan oo kale waa iska bedelaynaa meeshaan ku dhufo meeshaan keliya fur markaasi meeshaan waxaa ka helaysaa markaasi farar badan oo kala duwan fontska marka midda ku qanciso ka doora adigu soo hadda waxaad sameysaa markii aad loogada sasaa u doorato meeshaani waxaa ka bedeli kartaa cabiradeeda iyo kalarkeeda waxyaabahaas oo dhan keliya waa soo jiidaysaa waa weynaynaysa anigu hadda marka saasaan sameynaa marka xigta hadii aad rabto kalarka inaad iska bedesho kalarka ku dhufo meeshaan ka dooro kalarka aad rabto aniga hadda kalarka waxaan rabaa kaba soo qaad yellowga oo kalaan ka rabaa haddii kana waxaan lahay ku dhufana halmar yellow aan ka dhigaa middaan oo kale waxaan ku dhufana bog ahaan sidoo kale yellow aan ka dhigaa haddaa rabo middan kale waxaan sameynaa u horeysa ayaa waxaan ka dhigaa kaba soo qaad green oo kale aan ka dhigaa haddii aad rabto new color meeshaasaa ku dhufanaysaa kalarka aad rabto adiga ayaa kusoo daadsanayo
so hadda waxaan dooranaynaa ama green tick oo kalaan dooranaynaa kaba soo qaad. Okay, ama haddii kale waxaan sameynaynaa sidii hore aan ku soo celinaynaa kaliya meeshaas aad daawan kartaa aan dhugaga ay ku qoran tahay sidii hore mar walba kugu soo laabanaa. So hadda aniga marka waxaan sameeyey sidaan aan rabaa inaan ku dhaafo loogada stylekeed iyo waxyaabaha dhan. Marka meeshaan save progress ay ku qoran tahay, mar walba ku dhufan kartaa shaqadaad saa mar walba u save karaysato. Waxo dhan waxaa sameynaa marka hal mar aad isla wada hadlaad garan kartaa saaskooda wax walba aad yareyn kartaa. So hadda anigu saaskooda waa yareynaa dhexda oo kale keensanaa kaba soo qaad. Intaas sameyn kartaa haddii aad rabto kalaradan inaad isticmaasho kaliya kalarka kale maxal lahay garoonkiisa kale waa save garaysan kartaa. So intaas markii aad sameyso qaabka adiga aad rabto u sameyso, aniga hadii intaas aan kusoo gabagabeynayaa. Kadib meesha markii ay ku qoran tahay logo download ayaad ku dhufanaysaa. Markii download aad ku dhufato, logada wuxuu ku weydiinaa markaas inaad lacag aad bixiso, laakiin qaab free ah ayaa sida loogu soo degay ayaan ku tusaa. Kaliya waa dul tagaysaa, markaad dul tagto right click aad leedahay, right click markaad dhahdo save image meesha ku qoran tahay ku dhufo. Save image markii aad dhahdo waxaad sameysaa computerkaaga imaaw meeshaani waxaa lahay magac u baxso loogadaada ku save garayso. Qaabka hadhow markaas maxaa lahay waxaan ku tusi doonaa calaamaha watermarka sida remove looga dhaho. Saa ujeeda markuu free yahay watermark wataa. So haddana waa soo laabanaynaa. Marka hadda loogadii waa sameynaa, waxaan u baahanahay marka xigta side icon u baahanahay. Side iconkan wuxuu yahay hore soo sharxa waa wax markaas halkaas kasoo muuqanaya kore ee website-kan. Marka waxaan sameynaynaa labada waxyaabood oo iska dileedeynaa. Markaan waxaan u baahanahay calaamadaana side iconka bisaan u baahanahay. Calaamada side iconka marka cabirkeedu san waa ka dhigi kartaa iyaduna sidii markaas qaniiso. So iyadu saanan ku dhaafaynaa markaasi. So marka iyaduna maxaa lahay asaan ku dhaafto waxaa sameysaa marka saa u save garaysato iyaduna download meesha ku qoranta ku dhufo. Download house soo deg waxaa dhahdaa muuskaada right click aad leedahay. Right click markaad dhahdo waxaa dhahdaa save image aad leedahay. Magacaan wala baxeen tan wuxuu noqonaa markaasi logo, wuxuu noqonaa logo 02 ayuu noqonaa markaas kadibna save aad leedahay. Marka xigta waxaan arki doonaa markaasi sida logadaani maxaa lahay aan soo sameysana sida markaas labadan logo watermark loogu tuuro. Haddii aan kaba soo qaato hadda aan furno hal mar logada noo sameysan haddii aan furno. Saa ujeeda loogada waxay wadataa watermark ay wadataa. Sidoo kale tan haddii aan furno waxay wadataa watermark ay wadataa. Saan loogadaan aan ugu bixino watermarka tab cusub oo fureysaa. Kaliya meeshaan waxaa ku qortaa marka logo watermark remover ayaa qoreysaa. Watermark remover bisaa leedahay. Watermark remover aa leedahay. Kadibna waxaa leedahay enter aa leedahay. Website-ku waa kaasa magaciisa watermark remover aa lahaa. Waxaa leedahay marka upload image aa leedahay. Upload image markii aad dhahdo image-ka ku tusaa hadda waxaan leenahay mid koobaad oo kale aan dooranaynaa. So mid koobaad markii aan doorano wax yar aan sugeynaa. So marka saa ujeeda loogada remove ayuu dhahay markaasi kaliya marka waxaa ku dhuftaa meeshaan ay ku qoran tahay download ku dhufo. Saa ujeeda marka loogadaadi waa ay kuusoo degtay hal mar haddii aan furno. So loogada saasay nagu soo bixeysaa markaasi oo background-kii maxaa lahay waa laga delete garay. Marka xigta waxaan sameynaynaa haddana waxaan leenahay upload image aan leenahay markaana waxaan u baahanahay site iconka u baahanahay. Sawirka labaad aan soo qaadanaynaa loogada labaad ee site iconka loo yaqaano. So iyadana waxaan sameynaysaa marka meeshaan download ay ku qoranta ku dhufo. So iyadana haddaan gudaha u galno saa ujeeda waa inoo soo degtay. Marka waxaan sameynaysaa website-kan waa iska xiraysaa. Marka waxaa kusoo laabataa website-ka aad kusoo laabo. So marka background-ka remove-ka dhahdo waxaa imaadaa loogadaana fureysaa markaasi loo yaqaano markaasi midda labaad oo aad markaasi maxaa lahay background-ka aad transform kusoo sameysay. Side icon-ka ayaa fureysaa marka side icon-ka furto qalinkaas aa ku dhufanaysaa. Haddii aad Windows 11 haysato caadi kugu sameysma. Waxaa leedahay marka crop ku sameynaysaa waa jaraysaa waxyaabahan dhan background gadaalka jiro dhan waa iska bixinaysaa. So waxaa sameynaysaa waxyaabahan dhan remove iska leedahay. Okay, marka remove iska dhahdo kadib save up oo save aa leedahay. So waxaa sameysaa marka waxaa kusoo laabataa website-kaada kadibna waxaa tagtaa qaybta setting-ka kadibna waxaa tagtaa general meesha ku qoran tahay tag. Meeshaan site icon-ka lagu soo geliyo waa halkan. Marka waxaa dhahdaa juice site icon aa leedahay. So juice site icon marka aad dhahdo inta ayuu ku keenayaa select files aa leedahay. Loogadii markaasi waa tan aan soo gaabsanay ku dhufo laba jeer.
soo saa ujeedo waa ay la'eg kaatay ayadaan isticmaalaynaa markaasi. Kadibna waxaa leedahay crop image aa leedahay, waxaad sameysaa save changes aa leedahay. Saa ujeeda hadda marka haddii aan zoom soo dhawaataas aa arkaysaa halkaas ayay kasoo muuqataa oo saad iconkii caadi ayaan u bedelna markaas. So stepkani stepyada ku xigo headerka markaan sameynayna arkayna sida loo soo upload garayo markaas maxaa lahay loogada iyadana. Marka stepkani intaasoo nagu soo dhamaaday step kale ayaan ku xigna. So haddii aad rabto marka inaad loogada iyo sida iconka aad sameysato websitekani waa isticmaali kartaa, kan kalena waa isticmaali kartaa, labadooda si free ahan. Markaas haddii aad graphic designer tahay qaabka loogada loo sameysto aad taqaanana, stepkan waa iskaga boodi kartaa oo loogadaadu waa diyaarsan kartaa iyo sida iconkaada. So marka step ku xiga aan gudubno. So stepka afraad waxaan ku arki doonaa sida loo sameeyo markaasi pages iyo waxa lahay markaas menu. So haddii aad website ku soo laabano, qaybta markaasi aan imaano template aan isticmaali doono waa kana. Template-ka marka haddii mar koowaad aan fiirino waxa uu ka kooban yahay inta page, sida waxa page-ku ugu muhiimsan ee mar walba la dhisayo waxaa ka mid ah page-kan u horeeyo ee loo yaqaano home-ka iyo page kale ee loo yaqaano about us-ka. About us-ka wax kale maaha, waa page lagu soo bandhigayo website-kaada iyo adiga waxa aad tahay markaas waxa uu ku saabsan yahay. Basically page-kan kale uu wato meeshaan sida ku qoran waa destination ayuu wataa. About us-ka waa kana sidaan buu u egyahay markii aad ku dhufato. Hadhow template-ka page-kan aan isticmaalaynaa. Sidoo kale haddana meeshan waxaa jiro page kale oo loo yaqaano markaasi lahay destination ayaa jiro. Sidoo kale isaguna waxaa jirta markaasi page kale loo yaqaano markaasi blog. Iyo markaasi haddii aan hoos imaano waxaa arki kartaa page-ka markaasi contact us-ka iyo surface-ka waxyaabahaas oo dhan waa sameyn kartaa. So marka waxaan u baahanaa marka intaan inaan page-kan oo dhan markaasi aan abuurno. So marka si aan u abuurno page-kan oo template-ka wato kale, waxaa imaanaysaa meeshan pages ay ku qoran tahay. Kadibna waxaa imaanaysaa all pages ku dhufo. Haddii meeshan wax page ah ku yaala marka hore iska delete garay. Haddaysan ku olin shaqada waa bilaabayna, waxaa dhahdaa add new page meesha ku qoran tahay ku dhufo. So add new page markaa dhahda marka waxaa meeshan ku qortaa page koowaad, magaciisa ayaa meeshan ku qoraysaa, title-ku u geli kuleeyay page koowaad. Waxaa page koowaad magaca koowaad oo bixinayna wuxuu noqonaa home. Markii home-ka aad qorto, home-ku kale uu ku duwan yahay isagu. Waxaa sameysaa meeshan default template-ka uu ku qoran yahay waa foo ku dhufanaysaa. Meeshan waxaa ka dooranaysaa elementary full words waxa lahaayo oo cabirku aa weyneynaysaa page-ka u horeeyo si aad markaas kuu kale ugu badisho. Kadibna waxaa dhahdaa markaas publish aa ku dhufanaysaa. So marka page-kaas waa noo abuurmo, haddana waxaa dhahdaa add new aa leedahay, page kale ayaa kusoo dareysaa. Marka waxaan sameynaa hal mar waan buubsiinayaa si markaas muuqaalku uusan saaid u dheeraan, oo inta beejo markaas aan abuuro hal mar ayaan gadaal niga tusaya. Soo hadda marka saa ujeedo waxaan abuurnay markaas 5 beej ayaan abuurnay oo blog iyo home iyo surface iyo destination iyo contact us oo aan markaas inta beej ay ugu muhiimsan oo website-keenu u baahan yahay. Haddii aad rabto beej dheeraad oo kusii dari kartaa. Marka hadda beej waa abuurnay, waxaan abuureynaa menu. Menu-san u abuurna waxaad ku dhuftaa meeshan appearance aad dul imaanaysaa. Kadibna waxaa kasii dorataa meeshan ay ku qorantaa menu ku dhufo. Menu-ga markaa ku dhufato menu abuur ayuu kuleeyay. Marka koowaad meeshan waxaan iskaga qoraynaa primary menu ayaan iskaga qoraynaa oo menu-ga magacu bixi leeyah. Magaca marka waxaa doonta ayaad u qori kartaa, laakiin si aan hadda u fahanno waxaan leenaa primary menu ayaan u bixinaynaa. Menu-gana waxaan leenaa marka qaybta header-ka ayaa loogu talagalay ayuu kasoo muuqanaa. Marka intaas samays, create aa leedahay ku dhufanaysaa. Marka create ku dhufato meeshan view all ay ku qorantaa ku dhufo, waxaa ka arkaysaa meeshan page-ka aan soo abuurno dhan. So marka waxaa ku dhuftaa meeshan select all ay ku qorantaa. Kadibna waxaa dhahdaa add to menu ku dhufo. Marka waxaan raacaynaa template-ka saan oo kale waa isticmaali karnaa oo say usoo kala horeeyaan. Home-kan oo kale waad maxaa ladhahay muuskaada qaybta left-ga aad qabanaysaa waad riixaysaa keliya, kora usoo qaadaysaa. Waxaan ku xujinaynaa marka about us-ku nagu xiga, kana waan ku xujinaynaa. Haddaan rabno kan waxaan sameynaynaa contact us-ka gadaala u dhigaynaa. Haddii aad rabti inaad wax abuurto sub menu la dhahay, waxaa sameynaysaa page-kan oo kale waa soo qaadaysaa, kana hoos keenaysaa. Hadhow qofku markuu isku kan ku dul tago inta ayuu kasoo muuqanayaa. Marka aad saana iskaga dhaafaynaa, marka intaas aad sameyso page-ka saan u kala hormarsato, waxaa ku dhuftaa meesha ay ku qorantaa save menu ku dhufo. Saa menu-gaad markaas aad u save garaysato. So hadda markaas waxaa ujeeda menu-ga inaa abuuray. So step ku xiga marka waxaan arkaynaa sida loo abuuro header-ka iyo footer-ka oo dhistaanka website-ka aan u bilowno. So marka step ku xiga aan gudubno. So step ku shanaad waxaa ku arki doonaa markaas sida loo abuuro ama loo sameeyo header. So marka si aan marka koowaad aan u sameyno header, waxaad tagaysaa qaybta backend-ga, waxaad imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay appearance. Kadibna waxaa ka dooranaysaa elementary header and footer pillar.
balaayinkaani markaan balaayinada soo degsanayn ayaan hore u soo degsanay. Soo marka anti maada waxaad ku dhisii dhufataa add new meesha ku qoran tahay, kadib waxaan skip ayaa iska dhahaysaa oo ka baxaysaa. Marka meeshaan markabaad waxaa ku qortaa header ayaan ku qoreynaa. Headerka marka uu waxuu ku leeyahay nooca tambaleedka aad rabto, akee waxaan leenahay waa header. Xagee rabta in lagu soo bandhigo waxaan leenahay waxaan rabnaa in lagu soo bandhigo website-ka oo dhan, entire website. Haddii wuxuu ku leeyahay user role doors all aan iska leenahay. Meeshaan haddii aad rabto inuu headerkaan hal page kasoo muuqo, page magaciisa qod dooranaysaa. Marka inta sameyso publish meesha ku qoranta ku dhufanaysaa. Markii aad publish ku dhufato kadibna waxaa leedahay markaas meeshaan ay ku qoran tahay edit with Elementor aad ku dhufanaysaa. So markii edit with Elementor aad ku dhufato inta uu keenaa waxyaabaha close iska leedahay. Meeshaan isaa ujeedo markaa waxaan ku haysanaa balaagin loo yaqaan Envato Elements waa kaasa. Envato Elements aad ku dhufanaysaa. Envato Elements markaa inaa waxaan rabaa in la soo degno template kitkii. So template-ka isticmaali doona waa kana magaciisa waxaa la ahaa markaas travel track ayaa loo yaqaanaa. Template-kan waxaan adeegsanaynaa mar qaybta header-kiisa iyo footer-kiisa iyo design-kan oo adeegsanaynaa. Template-kan waa template diyaarsan. Template-ka marka hadii aad u baahantahay waa ila soo xiriiraysaa ana qof walba soo diraya qofkii u baahan markaasi. So marka waxaad ku dhufanaysaa meeshaan upload temporary template ay ku qoran tahay ku dhufo, kadibna waxaa soo upload gareysaa markaasi. Template-kan ayaad soo upload gareynaysaa oo computer-kaada ayaad markaasi kasoo bixinaysaa. So marka template-kan soo upload gareysaa, inta ku keenaa wuxuu ku leeyahay marka requirements ayaa jiro oo waxyaabo la iska rabo ayaa jira. Plugins soo plugins-ada marka waxaa leedahay install all above leedahay meeshaas marka ku dhufanaysaa. Plugins-kan waxyaabaha markaas template-kan u baahan yahay requirements-ka ah asiga ayaa automatic markaas ku soo dejinaya. So marka uu soo dejiyo waxaa leedahay close leedahay iska xiraysaa waxyaabahani. So template-ka markii sidaan ayuu nagu soo muuqanaa. Marka baad waxaan sameynaynaa marka template-keena waxa jir global kit style dhahayo oo macnaha waxa waa template-ka style-kiisa si guud ayuu marka hore koobad farti iyo color-ka kugu soo upload gareynaa. Marka hore intaadan page waxyaabahaas dooran waxaad doorataa midkaana ah waxa leedahay marka baad install template-a leedahay isaga ku dhufo. Marka isaga ku dhufato haddana Envato template ku dhufo. Haddana waxaad sameysaa template-ka oo furaysa. So template markaa hadda waxaan raadinaynaa header ayaan raadinaynaa sida meeshaan ku jeeddo header-ka waa kana u baahanahay. Header-kan marka waxa sameynaysaa insert template leedahay asiga marka hore soo ayaan markaasi ku bilaabaynaa shaqada. So hadda saa u jeeddo marka header-ka waa uu noo soo galo waa kaasa isagoo diyaarsan naqshadiisa iyo wax walba markaasi uu diyaarsan yahay. So kaliya anaga marka waxaan badbedelaynaa waxyaabahani tagastigaan. Marka koowaad meeshaan u horeyso oo email ku qoranta ku dhufo. Meeshaan marka ku dhufato inta bidixdaada ayaa kaaga soo baxay email-ka waa kaasa waa bedeli kartaa. Meeshaan waxaa mar walba ku qori kartaa markaas maxaa lahaa email-ka ama magaca markaas website-kaada haddii uu ku sameysan yahay oo kale for example-kaba soo qaad. So hadda anigu kan ayaan tusaale ahaan iskaga qoran meeshaan dee sidoo kale waxaa sameyn kartaa oo ku dhufan kartaa iyaduna qalinka ku dhufanaysaa meeshaan waxaa ka bedeli kartaa markaasi phone number-ka ku bedeli kartaa iyaduna nambarkaad rabta ee ku qoranaysaa meeshaasi. Haddii aadan u baahnayn kolomkan sidiisa isoo guud oo dhan waxaa sameyn kartaa markaasi meeshaas ku dhufan kartaa iska bedeli kartaa. Haddii aad rabti inaad waxyaabahan midabkii style-ka u qurxiso meeshaan waa ku dhufanaysaa. Meeshaan style-ka imaanaysaa icon-kan oo kale hadda kalarkii sidaas uu egyahay. Kalarkan oo kale waa dooran kartaa kan oo kale sida intiima isaguna style aad tagaysaa. Meeshaan icon-ka waxaa ka bedeli kartaa iyaduna waa fureysaa waxaa ka dooran kartaa kalarka ka dooran kartaa. So mid walba haddii aad rabta inaad size-kiisa aad duwaynayso meeshaan waa ku dhufanaysaa. Style aad imaanaysaa tagastiga ka dooranaysaa typography-ga oo fureysaa. Hadda typography-ga waa 16 saa ujeedo kale meeshaan waa ka bedelan kartaa. So marka intaa isku dhalistirto mar walba shaqadaad publish la iska dhahdaa waa la iska seef garaystaa. Hadda saa ujeedo meeshaan waxaa noo sameysay markaasi page-kii aan soo abuurnay ee primary menu-ga ahaa automatic ay usoo muuqday. Kuwaan haddii aad rabto inaad ka bedesho qoraalkooda ku dhuf qalinka style ku dhufo. Haddii aad rabto inaad wax ka bedesho markaas maxaa lahay waa aad bedeli kartaa oo meeshaan ayaad ka helaysaa menu style item-ka oo kale waa kana kaba soo qaad. Typography-ga oo kale haddii aad rabto is leedahay waa yar tahay waa aweynin kartaa oo waxaa ka dhigi kartaa 19 oo kale waa ka dhigi kartaa. Haddii aad rabto medium ku fartaana waa yar bedeli waa aweynin kartaa oo 600 waa ka dhigi kartaa. Marka intaas sameysa loogadan aan soo harto loogadan marka horta koowaad publishan leenahay loogada inta usoo gudbin bottom-kan sidoo kale haddaad rabto inaad bedesho qalinka oo ku dhufanay waa ku dhufanaysaa bottom-ka. Meeshaani live chat-a ku saaran marka meeshaani haddii aad leedahay qofka shit wax kale aan ku qoranaa ama call me ama waxyaabo kale waa ku qoran kartaa. Haddii aad rabto inaad page aad ku xirato waa ku xiri kartaa.
mar walba laakiin waxaa hubisaa markii had live jaada ku qoran qofku waxaa samayn kartaa oo kale WhatsApp-kaad oo kale linkigiisa waa soo qaadi kartaa business WhatsApp haddii aad leedahay oo kale meeshaan aad maxaad soo gelin kartaa markaas linkigaad WhatsApp-ka ee halkan soo gelin kartaa oo qofku markuu hadhow ku dhufto oo kale markaas maxalaasi automatic ayuu markaasi uu halkan u keenayaa. Soo hadda tusaale ahaan waxaan sameynaynaa haddii aan hal mar aan tagno website-keena wobdhis.com haddii aan booqano wobdhis markii aan booqano haddii aan kasii tagno qaybtan contact us-ka oo kale haddii aan ka tagno soo qofku waxaa ujeedaa meeshaan button WhatsApp inuu noo yaalo. Waxaan sameynaynaa marka tusaale ahaan sambal fudud WhatsApp-keena ayaan soo qaadaynaa linkigiisa oo kale aan soo koobiyan soo leenahay inta imaanaynaa meeshaana marka waxaan sameynaynaa live chat-ka ee Bestia leenahay oo qofka WhatsApp-ka kadibna waxaan leenahay publishan leenahay kuwaan waa iska xireynaa. Marka hal mar waxaan ku dhufanaynaa calaamadan preview janjis ee ku qorantaan ku dhufanaynaa. Soo markaan ku dhufana waa kana hal mar waxaa ku dhuftaa live chat-ka meesha ku qorantahay. Soo automatic waxaa uu dhex geynaa markaasi WhatsApp-keeda. Mid kale waan samayn karnaa haddii markii hadda aan ku dhufto live chat-ka waxaa ujeedaa inuu automatic iska furo. Soo haddii aad rabto inuu qofka taab cusub uu sii furo kale waxaa leedahay meeshaan linkiga hoosteeda oo calaamad settingka ku dhufo meeshaan waxaa leedahay open new window waa leedahay kadibna publish leedahay. Soo hadda marka waxaan leenahay preview changes qofku markuu ku dhufto live chat-ka kale waxaan rabnaa inuu taab cusub geeyo oo page-kan uu qofku uusan ka xirmin. Soo waa kaasa waxaa ujeeda automatic taab cusub ayuu geynayaa qofka halkaas ayuu markaas maxalahay WhatsApp-ka la sheekaysanayaa. Marka tani waa sameynay markii xigta waxaan bedelaynaa loogadan soo saan u bedelno marka hore loogadii aan soo samaysanaa isla soo fiirino step-kii hore waxaan kusoo samaysanaa markaas looga aan soo samaysanay loogadii aan soo samaysanaa waatana. Soo loogadan waxaa hubisaa marka cabirkeeda inay ku yar tahay oo aniga hadda Windows 11 aan isticmaala oon cropping ku sameynayaa waan ku jarayaa. Adiga software kale waa isticmaali kartaa oo maxaalahay haddii Windows 11 haddii kale elementor dhexdiisa waa aad dhex jari kartaa. Soo hadda waxaan sameynaa anigu inta ayaan kusoo jarayaa oon soo yareynayaa background-keeda kadibna waxaan leenahay safe aan leenahay. Soo hadda marka loogada ay diyaarsan tahay intaan ku dhufanaa qalinka kadibna intaan ku dhufanaa sawirka waxaan ku dhufanaa meesha upload ay ku qoran tahay kadibna waxaan leeyahay select file aan leeyahay. Select file markaan dhaho waxaan sameynayaa loogadeedii aan soo qaadanaa loogadii waa taasa kadibna waxaan leeyahay select aan leeyahay. Soo loogadeedii waa taasa waa eventa site laakiin waxaan sameynayaa waan yareynayaa cabirkeeda. Soo site aan u yareynaynaa sidaasi kusoo baxaysa haddii aad rabto xoogaa cabirka kusii dari karna haddii aan rabno. Soo no problem sidaas usoo baxaysa marka loogadeenii maxalahay cabirkeeda adigaad loogadan loo kala ku qurxan hadii aad rabto waa aad samaysan kartaa oo maxalahay waad isticmaali kartaa keliya maaha staffka ama loogada aan sameeyo kale inaad samayso qasab maaha marka intaad samayso publisha leenahay. Soo intaan ka gudbin hadda waxaa kaloo hadda waxaan ujeedaa qaybtan waa qaybta desktopka sida meesha ku qoran waxaan taganaa qaybta tabletka kale. Tabletka markuu qofku soo muuqdo kale sidaan uu leeyahay markaan iska xirno oo menu-ga qofka usoo baxayo kuwana loogadii. Soo tabletku iska dhammaystiran yahay mobile-ka kale aan tagno mobile-ka isaguna sidan ayuu kusoo muuqanayaa. Hal mar haddii aan markaas maxalahay aan control plus aan dhahno soo control plus haddii aan dhaho aan weyneeyo sidaas uu kusoo muuqanaa mobile-ka qofka marka uu soo galo phone number-kii iyo loogadii waxyaabihii. Haddii aad rabto waa hagaajin kartaa qalinka oo kale ku dhufo loogada cabirkeeda waxaa samayn kartaa mobile-ka waa yar weyneyn kartaa iyadoo meesha menu-ga aa ku dhufo menu-gana waxaan samaynaynaa hal mar horta waxaan leeyahay control minus aan leeyahay. Soo waa yaraynaynaa hal mar marka menu-gan marka qalinkaas ku dhufato meeshaana waxaa imaaneysaa oo ku qoran tahay markaasi meeshaan optiono badan oo ku siinaa marka menu style-ka oo kale kaba soo qaad haddii aan hal mar aan ku dhufano qalinka. Menu style-ka waa fartaan oo kale taaba graafigan waaye hadda saa ujeedo waa 14 waa weyneyn kartaa. Soo taasi waa maxay menu style-ka waa qoraalka markaasi fart ahaan ee halkaas kasoo muuqanayso. Soo 16 aan ku dhaafeynaa qofku markuu dul imaado kale hover cover-ka kale kalarka ah waa bedeli kartaa meeshaan ka bedeli kartaa kalarka rata cagaar oo kale dhigi kartaa qofku markuu imaado cagaar oo soo muuqana hadda laakiin jaalisan iska dhaafeynaa. Marka intaas gudubto indicator-kan waa isticmaali kartaa laakiin waa laga wanaagsan yahay. Waxyaabaha kale aan u baahnaa waxay noqonayaan calaamadani markaasi inaan bedelno hadda si fiican looma jeedo menu-ga calaamadaas waxaa loo yaqaanaa hamburger lahaa hamburger-kana fureysaa
so hamburger background kid waa cadaan waxaan ka dhigeynaa color aan seenina waxaan leenahay yellow aan seenina kuwan kale oo dhexdu ku jirana waxaan leenahay icon color kana waxaan ka dhigeynaa markaas iyaguna white cadaan aan ka dhigeynaa so u jeedo marka hadda waa isleeyhin kana waxaan sameeynaa isaguna white aan ka dhigeynaa waxyaabahan dhan si isku lahaadaan markuu qofka dul imaado kale wuxuu isku bedelaa madow waxaan leenahay madowgan waxaa u bedeshaa cagaar oo kale u bedel leenahay qofku markuu dul imaado kale cagaar inuu isku bedelo soo hamburgerka isaguna sidaas ayay ku hagaajin kartaa hadda qofku markuu dul imaado wax walba waa isbedeleen cagaar ay isku bedeleen markaas okay middaani calaamadan close-ka aan cadaanayna noqotay waxaan sameynaynaa hal mar oo kusoo laabanayna marka imaana meesha waatana calaamadan close-ka inay tahay umaleyna soo yellow aan ku dhigana so had sa ujeeda calaamadan yellow way ka dhigataa haddii aad rabto madow waa ka dhigi kartaa marka saddexdaas kala raaxaysataa calaamada hamburger saasaa loo hagaajiyaa oo menugaada markii mobeelka qofku uu kusoo muuqanayo headerka sidaan buu ugu soo muuqanaa waxba sidoo kale haka luwelin middaani live chatka way qarsameysaa qofka sidaan ayuu ugu soo muuqanaa haddii aad rabti inaa waxyaabahaas kora iska bixiso kale calaamadaas close-ka ay ku dhufi way kaa baxayaan so kadibna waxaa dhahdaa publishaa leedahay kadibna briefview jaanjisaa leedahay soo hadda saa ujeeda headerkeen u horreeyay complete oo noqdo waa aan dhammaystirna daqiiqada gudahooda innagoo markaasi aan waxweyne markaasi aan saa'id uguba bedelin sidaas ayaa marka adiguna headerkaadaad u hagaajin kartaa soo steepku xigaan aragno qaybtan qore ee hoose ee footerka si loo sadaabgareeyo iyaduna soo steepku ku arkayna isaguna sida markaasi loo dhiso footerka soo si aan footerka u dhisno waxaan maraynaa processkii hadday soo marno kale qaybta backendiga adigoo jooga waxaa imaaneysaa appearance kadibna waxaa ka dooranaysaa meesha ay ku qoranta elementary header and footer builder kadibna waxaa leedahay add new waa leedahay kadibna meeshaana waxaa ku qoraysaa markaasi footerka ayaa ku qoraysaa kadibna meeshaan waxaa ka dooranaysaa footera ka dooranaysaa meeshaana displayga waxaa leedahay entire website user rolkan allaa leedahay kadibna waxaa leedahay publish leedahay markaasi kadibna waxaa leedahay markaasi edit with elementor leedahay soo edit with elementor markaa dhahday inta ayuu ku keenayaa marka meeshaan waxaa ka doorataa infat ka dooro kadibna waxaa leedahay view install kit waa furaysa marka hadaa waxaan kasoo dooranay meeshaan header aan kasoo dooranay hadda waxaan ka dooranayna footer insert ayaa leedahay template oo template footer kuna soo geli soo saa ujeeda marka hadda footerkii waa unoo soo galay ujeeda marka meeshaani wax walbo aadan u baahnayn waa iska dileedi kartaa hadda waxyaabahan oo kale un baahnayn waa iska bixinayna remove aan leenahay meeshaana sidoo kale waxaan sameynaynaa markaasi loogadan oo kale waa bedelaynaa iyaduna loogada ku dhufanaysaa kadib intaa furaysaa hadday loogadii aan soo qaadan oo kale waataasa meeshanoo tala iyadii aan soo qaadan intaan soo dhiganaynaa laakiin loogada hadda saa ujeeda backgroundka ayaa markaasi maxalahay ayay leedahay white soo backgroundkaasina remove ku dhahna waaye saan remove u dhahna marka waxaad furaysaa taab cusub waxaad tagaysaa websitekan loo yaqaano remove dot b g aa lahaa websitekan wuxuu ka caawinaa markaasi backgroundnadi markaasi inaad remove ku sameyso soo upload image aan leenahay loogadaan soo qaadanaynaa kadibna waxaan leenahay markaasi backgroundka nooga jar soo loogada backgroundka uu ka jara kadib download aan leenahay waa soo degsanaynaa marka waxaan kusoo laabanaynaa meeshii hadda juice image aan leenahay haddana upload files aan leenahay select file aan leenahay loogadii markaasi aan backgroundka soo jarna waa taasa waa soo qaadanaynaa kadibna waxaan leenahay select insert aan leenahay soo loogadii waa taasa halkaas ayaynoo soo gashay kadib qalinka ku dhufo kadib meeshaan style imaanaysa sidii aan hadday isla soo aragno kala sameyn kartaa oo maxaa lahay markaasi meeshaani cabirka ayaad markaasi ka hagaajin kartaa soo hadda cabirkii intaasaan ku dhaafaynaa marka xigto waxaad sameyn kartaa markaasi maxaa lahay qaybahan oo kale bejka tagastiga meesha ku qoran oo abaada iska waa bedeli kartaa intaa ku dhufanaysaa waxyaabahan waa iska wada tiraysaa maxaa lahay wixii aad rabto aad ku qoranaysaa abaada askaada wax markaasi websitekaada ku saabsan sambal ahaan soo hadda kan sidiisaan iskaga dhaafaynaa waxyaabahani mastercarka ahna markaasi maxaa lahay haddaadan u baahnayn waa iska dileed garayn kartaa qalinka ku dhufanaysaa kadibna waxaa leedahay markaasi dileedaas ayaad ku dhufanaysaa meeshaana quick links ku qoran tahay waa bejijka magaca waa ka bedeli kartaa bejijkii inta kasoo muuqanayo waa kuwaanaa bej walba marka inaa linkigii siiso kaaraba hadda homeka oo kale inaa homeka ku xirto ayuu kaaraba homeka oo ku dhufanaysaa meeshaas linkiga ay ku qoran tahay waxaa ku qortaa bis home
بيتكو هم كاو سو بودا يا مجي عيسو اكاسا كدب هم كدارو سيدو قلا ماشان سرفيس كان وما سميسان عباد اسكو قلا ونو سميسان يهي واحد سمينيسا وقودو فانيسا ماشاس كلي وحاق قريسا يدون عباد اسكو قريسا كدبنا عباد اسكو عالكس كدارو نيسا حدي هذا نبهن إن بيج كانوا كلا استعماش وكلا واحد سمينيسا ان ريموفا لدهي ماشوا وكبحاسا وجيدو حدي هذا نبهن إن ماشوا كسودا سنغتا so hadii aad mid cusub rabtana aad ay tahay maleedaho inta iyo kaaga soo muuqana so kuwan sidoo kale waa kaasa inta hadaan ku dhufana qalinka contact asko kale hadaba furayna meeshan linkiga ah page kan wuxuu sameysan yahay clear waxa meeshan ka dooranayna contact ask isaguna aan furayna waa kaasa hore ayuu markaasi ka soo qabtay so marka inta saas sameeyso and meeshan supportiga and get in touch meeshan ay ku qorantaa kale waa bedeli kartaa si aan hadaa isla soo sheegno way and meeshan waxa ku qoraysa magaca website kaado kale ka soo qad so hada website ka ina magaciisa waa kana een xalay qana website kadibna meeshaan phone number ka ka bedeli karta waxa tarafta aya marka meeshaan ku qor karta phone number kaada hadii aadan u baahneen markaas inay wax lahayd waa iska bixin karta isaguna qasab maaha markaas een sidaas ayuu markaas isaguna ku soo muuqanaya so phone number markaa ka bedesh isaguna sidaas ku soo muuqana kaliya waxa dadada publish la yahay meeshaan sidoo kale social media ku heysta qalin ku dhufo in social media shaqana hadii aad rabto ku waad qana ku soo darsan kartaa ad item bisaleedahay hadii aad rabto facebook oo kale inta ku qoreysa facebook oo kale oo soo qaadanaysa insertii aleedahay facebook aad waa kaasa sidoo kale hadii aad rabto inaad ku soo darto instagram ka do kale meeshaas ku qoreysa instagram kadibna ku dhufanay kadibna insertii aleedahay hadii aad rabto mid kale ad item aleedahay kadibna xamarka soo qaadan kartaa in YouTube ko kala ka soo qaad kadib insert yaa leey mar walba waxa hubisa social media linkiga halkaas soo gelinaysa ku dhufanaysa mar walba linkiga soo gelinaysa so meesha style ko kala hada imaano en colorka hada saas u yahay waa bedeli karna waa idan ka dhigi karna colorka hoosana cadaan ka dhigi karna so inta sa publish aan leena markii aan sameeyno sidoo kale meeshaana waa ku dhufanayna qalinka kuwan saa u jeeda colorkooda madaw saayid maan si fiican lagu arko style aan tagayna tagastiga maashani waa furayna waxa leena tagastiga madow si fiican ay nooga dhig hadda biography aan leena hadda arabto si weynayn karta farta so hadda arabto 500 aan iska dhaafayna anaga sidoo kale kana hadda arabto inaad subscribe koobiya leedahay waa dultiga koobiya leedahay kana dul imaaneysa best style bisa leedahay isla automatic style kiyo kale ayuu ku soo celinaa kana sidoo kale tagastiga hadda arabto inaad deer black ka dhigto oo ku dhufanaysa style imaaneysa tagastiga larka maashan waxa ka dooranaysa black dooranaysa fontiga hadii aad rabto inaad weightkeed aad bedeshana ilaa 500 oo kale kartaa iyaduna so intaas sameeyaysa markaasi meeshan saa u jeeda hadda kor space weyn aan ugu jiro qalinkaas meeshaas ku dhufanaysa edit section ka waxa tagaysa meeshan advanced ka ahan meeshan marka space ay ku jiro space kan top ka waxa bixinayna saa u jeedo marka hor sideetan waa hadda rabto space kan waa dheereysan kartaa laakiin moral ball iska bixiya haddu wax markaas mesh ku oolin so sidoo kale kuwan hadii aad imaado qalinka ku dhufato meeshan advanced ta tagaysa iyaguna space hadii uu ku jiro iska bixin kartaa hada phone number kaano kale meeshaan daa imaano space ku jiro iska tirana hostan skillina kidibo bishaleeday so meeshaan u hooseeso oo markaasi maxaa lahay copyright ka ahna waa muhiim iyaduna ha iloobin meeshaan sanadka ku qoreysa copyright kaani kidibna meeshaan waxaa leedahay website kaada magaciisa ku qoreysa website kaada magaciisa ku qoreysa kidibna style imaaneysa xogayn tagastiga waa yar nuurineysa kadiibna waxa leedahay markaas publish leedahay daramna weightka meeshaan waxaan ka dhigana 500 so kadiibna publish leedahay markii xigta meeshaan waxay baaneysa tablet ka aan tablet sidaan oo ka soo muuqanaa dhub markuu qofku soo booqdo so wax ka khaldan ma la iska dhaafayna mobile ko kale markaan tiknis ugu noqana sidaan ku soo muuqanaa loogadaan oo kale aad waxa u jeedaa in side loo arkeen waa iska dileedeena meeshaan in loogadeena waa taas hadii soo muuqad qalin ku dhufo kadiibna waxa dhahda loogada noweynaya leenahay soo meeshaana ku dhufo sectionadaas ahan sectionadaas marka ku dhufato meesha advanced ku keenna meeshan topka waxaan TikTok qaadaysa hoos iyo kor u geeyay markaasi soo meeshaana waa kuwana marka xalb inta waa ku haysta sida markaas aad u jeedo hal mar meeshaana waxa imaada ta desktopka meeshan tagastigan imaaw tagastigan saaid loogu jeedo kalarkiisa waxaan ka dhigaynaa xogaa isaguna full aan ka dhigaynaa si fiican si loogu arko so 500 aan leenahay sidoo kale koobiya leenahay kana imaaneyna best style aan leenahay
hadda markii mobile-ka laga soo galo ee saa u jiido hoos tan si fiican ayaa markaas loo arkaa. Qaybihi kalena waa kuwaas markaas mobile-ka si saaid ayaa markaas wax oo dhan loogu jeedaa. Soo footer-ka isaguna saana loo aan ugu sameynay publisher-aan leenahay markii shaqadeena waa subscribe-sanayna kadibna calaamadaas aan ku dhufanayna preview changes-ka ay ku qoran tahay. Soo hadda ujeeda markaas waa uu noo soo baxay footer-keeni oo dhammaystiran. Haddii aan home-ka ku dhufto kale linkiga waan ku xirna ogow hore ka shaqeyna home-ka ayuu dhex geynaa oo ujeeda inta waa header-ki inta waa footer-ki. Qaybtan dhexda ayaa marka waxa soo galaya waxyaabihii aan dhisno kale sida home-ka. Marka step ku xigan arkina sida page-kani home-ki iyo about us-ki waxyaabahan oo dhan markaas looga shaqeysto markaas oo iyaguna loo dhiso ayaan step-yada ku xiga ku arkayna. Soo marka step ku xigo ayaan u gudubna. Soo step-ka todobaad ahna step-kan ugu dambeeyo waxaan arki doonaa markaas sida loo dhiso pages, page-ka home-ka iyo dhammaan pages kale ee website-ka oo template-ka loo soo import karayo oo dhammaantood ha hal loogu setup karayo. Soo marka koowaad waxaa kusoo laabataa qaybta back-end-ka ama dashboard-ka ee website-kaada, kadibna waxaa imaataa pages, kadibna waxaa dhahdaa all pages. All pages markaad dhahdo mar walba sidaan process-kana maraysaa, marka ugu horeyso page-ka upload-ka aad habeyneyso, page-ka home-ka kalaan ka bilaabeyna edit-a leedaa ku dhufaneysaa. So edit markii aad dhahdo meeshaan ayuu ku keenayaa markaasi, waxaa ka doorataa edit with elementor ayaa ka dooranaysaa. Marka hore kuma siinayo edit with elementor laakiin marka koowaad oo inta aad soo gasho waa uu ku siinayaa edit with elementor. So inta ayuuna keenay sidii oo kale waxaan sameynaynaa infato ayaan meesha ka dooranaynaa, kadibna kitka waa template-kan furaynaa. Markaana waxaan soo qaadanaynaa home-ka template-kan soo qaadanaynaa. So waxaa leedahay insert template aa leedahay. Soo template-kii waa uu soo import gareysma sidaan ayuuna markaas kusoo baxay. Haddii aan iska xirnaa tan hal mar template-keeni sidaan ayuu markaas kusoo muuqday. Design-ka waxyaabaha dhan markaas maxalaa isku habaysan yihiin. So haddii aad elementor-ka marka aad u taqaano page builder-kan wax walba adiga ayaa bedelan kara. Marka koowaad horta waxaan leenahay publish aan leenahay. Publish maxaan leenahay si markaas xogtaan nagu save gareysmato. Qoraalkan oo kale haddii aad rabto inaad bedesho qalinkaas aad ku dhufane halkaas aad ka bedeli kartaa. Hore waa usoo sharaxnay sida qoraalada loo bedelo. Haddii aad rabto inaad tagistigan bedesho halkaas aad ka bedeli kartaa. Haddii aad rabto inaad tagistigan bedesho kale waa kaasaa markaas maxalahay halkaas ayaad markaas isaguna aad tagistiga ugu qori kartaa kan waa iska titiri kartaa haddii aad rabto. Sidoo kale haddii aad rabto bottom-ka inaad wax ka bedesho kale ku dhufo bis style imaaneysaa meeshaan waxaa ka bedeleysaa colorkiisi oo kale. Haddii aad rabto inaad bedesho hoosa usoo degeysaa meeshaan ay ku qoran tahay tagistika colorka oo kale ayaad ama background colorka oo kale fureysaa mar koowaad, kadibna meeshaan colorka ka dooraneysaa yellow ka dooraneysaa. Haddii aad rabto qoraalka caddaanka inaad bedesho meeshaas ayaad ka bedeli kartaa, laakiin hadda white-kiisan ku dhaafaynaa. Soo meeshaani marka shaqooyinkii waxyaabaha aa qabato waa kuwaana wuxuu ku leeyahay markaasi travel agency-gani hoteliska, car rentaliska, flightiska, tripska, cruisiska, activitieska, mid walba aad rabto inaad wax ka bedesho halkaas ku dhuf qalinka ee waa ka bedeli kartaa. Haddii aad rabto inaad sawirkan bedesho sawir cusubaa soo gashan kartaa. Sidoo kale what we serve oo maxaa laga wadaa top values for you waxyaabaha markaasi nagala helaya list of choices oo kale. Qoraalkan ku dhufo meeshaan waa ka bedeli kartaa tagastig markaas aad rabto kale kama iska tiri kartaa waxyaabaha markaas qofkan uu ka helayo kale joosiska markaas aad siineyso kale. Soo waa inaad dhahdaa markaas waxyaabahaasoo kale joosiskaoo kale. Hadda wuxuu leeyahay meeshaani best guide oo kale oo qofkan uu ku hogaaminaa camal. Sidoo kale waxaa meeshaani ka helaysaa markaasi maxaa lahay booking oo kale waa lagu siinayaa markaasi. Soo hadda wuxuu leeyahay marka meeshaan best guide oo kale easy booking oo kale waa helaysaa. Sidoo kale meeshaan wuxuu ku leeyahay explore location-adan iyo waxyaabahan. Meeshaan oo kale hadda wuxuu ku leeyahay waa Africa Johannesburg oo kale waa ka bedeli kartaa magaca. Meeshaan waxaa leedahay kaba soo qaad Nairobi oo kale leedahay Nairobi oo kale dhihi kartaa meeshaan Nairobi. Kadibna meeshaani waxaa dhigi kartaa Africa ama haddii kale meeshaan waxaa dhigi kartaa kaba soo qaad Nairobi Kenya ama haddii kale waxaa dhigi kartaa Kenya Africa oo kale bis Kenya.
kenya afrika kale meeshan hong kong china meeshan bedel karta sawirkan oo kale hada aragtina bedesh qalin ku dhufo meeshan juice meat qoranta ku dhufo sawir badan meeshan yaalo sawir ka rabta ka soo qaadan karta halkaas soo dhigan karta sida u jeedo sidoo kale price kan hadii aad rabtina bedesho qalin ku dhufo person ka bedel karta price kale 500 ilaa 500 kale waad dhigi karta visual view availability gana waa bedeli kartaa iyaduna hadii aad rabtina wax ka bedesho style aad tagaysa meeshan oo color ka ahna waxaad ka dooranaysaa yellow kale kana sidoo kale waxaad samayn kartaa sidaan soo aragnay hadii aad dul tagaysa copy aad leedahay inta imaaneysa best style aad leedahay inta imaaneysa best style aad leedahay mar walba xogtaadan waa la sii publish garaystaa session kaaga bixin waa la sii save garaystaa sidoo kale meeshaani wall hadii aadan section oo kale aad u baahneyn oo kale section kaan oo kale calaamadaas waxaa ku dhufi kartaa close koo kale ku dhufi kartaa way uu ka baxayaa okay mar walba iska bixin kartaa hadii aad rabtina waxaad aad soo ceshitaan mar walba waxaad dhigi kartaa control sidoo kale waad dhigi kartaa markaas soo internet sidoo kale waxaa ku yaalo waxyaabo markaas testimonials ah oo customerski markaas ay sheegeen ay dhahaan waxyaabahaasna sidoo kale halkaas ka helaysaa sidoo kale had meeshaana sidoo kale iyadan waa bedeli kartaa priceki waxyaabahaas marka publish aleenahay marka kana kuma sii dheeraaneyno laakiin waxaa si guud ka fahmi kartaa meeshaan wax walba aad rabto sawir walba inaad ka bedeli karta halkan mobilekan sidaan ku dhufo halkaas kadib waa yaro weynaynaysaa xoogaa cabirka mobilka la ekaysii mobilekana markay dadka soo galaan websitekaada sidaanu kusoo muuqanaa war walba aad rabti inaad wax ka bedesho qoraalkan oo kale ku dhuf qalinka halkaas aad ka bedeli kartaa wax walba markaas aad rabto halkaas aad ka bedeli kartaa soo waa kuwana sidaanu kusoo muuqanaa hadhuu markii mobilka laga soo galo tabletkao kale markuu qof kasoo booqdana waa uu sida upgareysan yahay isaguna si wanaagsan tabletka sidaas kusoo muuqanaa waxyaabahana marka linkiya waa ku xiri kartaa kaba soo qaad hadhow meeshaan oo kale view feasibility oo kale beja samaynaysaa briskaada kusoo bandhigaysaa sida linki loogu xiro wax kale maaha waa kana inta ugu xiri kartaa oo waxaa ku xiri kartaa markaas maxalahay hadda tusaale ahaan waxaan samayn karnaa midkan oo kale explore nanko kale hadii aad rabti inaad beja aad ku xirto qiimaha contactiga ahaan meeshaan tag linkigan waad waxa ku qoraysaa bejka aad rabti inaad ku xirto kale hadda kaba soo qaad meeshaan explorerka waxaan ku xiraynaa bejka loo yaqaano destinationka oo kale waa hadhuu qofku markuu rabo inuu tago goobaha bejka magaciisa hore kusoo booda haddii uu samaysan yahay ku dhufo kadibna waxaa dhahdaa publish soo hal mar waxaan leenahay briefview aan leenahay briefview markaan dhahno waa kaasa haddii aan explorerna aan ku dhufto fiire bejka destinationka ayuu geynaa bejkan waan dhisi doonaa isaguna tambaledkiisa soo import garayn karnaa soo bejeska marka saasaa uu soo xiraysaa marka stepkan waa isku gudbaynaa maxaa ahay laakiin wax walba aad rabto qayb walba sawirka sida loo soo geliyo waa aragna sida textiga loo bedelo wax walba waa bedeli kartaa oo elementarka wax sidaas u adag maa soo wax mar walbana hadhow aad fahmi weyso waan isu weydiin kartaa soo hadda waxaan tagaynaa qaybta backendiga websitekeena tagaynaa haddana bejis kale aan tageyna wuxuu noqonayaa bejka loo yaqaano destinationka oo kale edit aan leenahay edit markaa dhahna waxaa leenahay haddana edit usa elementar aan leenahay soo edit usa elementar markaa dhahdo waxaan ka dooranaynaa haddana enfato waxaan ka dooranaynaa hoose usoo degaysaa view installkeeda leedahay soo meeshaan waxaan ka raadinayaa destination waa kana bejka soo destinationiskan importiga aan leenaa marka sugeynaa intuu kusoo degaayo soo saa ujeedo bejka destinationka ahaa waa uu noo soo degay bejkan wuxuu soo bandhigaa keliya goobahani waxyaabahan priskooda dhan waa bedeli kartaa haddii aad travel agency tahay magaaladan oo kale kaba soo qaad waxaa leedahay waa gobolada soomaaliya oo kale magacyadooda iyo qiimaha lagu tagayo dhan waa u qori kartaa qofka si markaas horu u fahmo soo publish aan leenahay wax walba marka aad rabto meeshaani waa ka bedelan kartaa qoraalka oo kale qalinkale ku dhufo soo waxaan leenahay briefview jaanis aan leenahay halmar sidaas ayuu markaas kusoo muuqanaa haddii aad rabto inaad ogaato sidoo mobeel kusoo muuqanaayo mobeelka oo kale isla isaguna sidaas buu kusoo muuqanaa soo tabletka oo kale sidaas ayuu kusoo muuqanaa markan bejkan waa iska xireynaa bejkan ugu dambeeya wuxuu noqonaa markaas contactas ku dhufo marka contactas ku dhufato waa isla processkan waa dhigi kartaa edit page aa leedahay soo edit page markaa dhahda waxaa kasii doorataa edit elementarka sii dooro
so inta ayuu ku keenaya markaasi meeshaan waxa ka doorata markaasi infati ku qoran tahay kadibna view install kit ka dooro meeshaan waxaan u baahanahay hadda markaasi contact waa kana clear waxa dhaada insert template leedahay so contact page waa uu noo soo degay uu qofku markaasi nagala soo xariiray so meeshaan waxa ku qoran qofku markaasi contact info emailkeena iyo numberkeena iyo waxyaabahaas oo meeshaan ku qoran so marka waxa sameynaysaa hadda laakiin formkii anaga maqan uu qofka online iska register gareynayo friendna uu soo diray so publish aleena number koobaad kadibna brief ujaan saleenahay kadibna waxaan tagaynaa qaybta bagindiga ee website-keena kadibna waxa imaanaysaa plugins kadibna waxa leenahay add new plugin aleenahay plugin-ka cusub aan u baahanahay waxaa loo yaqaanaa markaasi sida meeshaan ku qoran WP form loo yaqaanaa wuxuu naga caawinaa markii inaan page markaasi maxallahay aan sameysano oo ahan markaasi contact as so install na waa leenahay so kan iska xireyna so kadibna waxaa leeda activate meesha ku qoranta ku dhufo so marka activate ku dhufato waxaana keentaa mid meeshaani bidixdaada waxaa ka raadisaa WP forms so WP forms waa kaasa ku dhufo so forms marka nooma sameysmo waxaan leenahay create your form leenahay form cusub abuureyna so kildi waxa leenahay let's go so marka wuxuu ku weydiinaa blank isticmaal ah mid sample ahaan so marka waxaan leenahay midkan sample simple contact-gana use template aanan aan isticmaalayna so inta ay ku keenaa markoobaad meeshaan ku dhufo markii aad ku dhufato meeshaan la first last name-ka waa fresa waxa leedahay simple bisa ka dhiganaysa so isku hoos dhiga labadooda meeshaan name-kan dhexdeeda waa required so formka email-ka waa required qaybta message ku dhufo iyadana calaamadana tagsiinaysa tiga ona leedahay so required oo ku dhiga hadaa rabto labadooda waa kala hormarsiin kartaa mar walba midka rabto drag and dropbox samayn kartaa so haddii aad rabto magacaan oo kale inuu dhexda soo galo meeshaana waxaa ku dhex qoraysaa dhex bartamaha oo kale adfin sida imaanaysaa meeshaan placeholder-ka ay ku qoranta oo kale waxaa dhihi kartaa name waa dhihi kartaa oo kusoo muuqanaa magac oo kale inta sidoo kale ku dhufo advanced email meeshaan placeholder-ka oo kale waxaa dhihi kartaa email oo kale emailka waxaa u sameyn kartaa confirmation oo kale u sameyn kartaa oo email confirmation-kan oo kale tick waa saari kartaa oo hadhow qofka markuu email geliyo inuu linka usoo diraa oo confirm garanaa si email sax inuu yahay in kale marka waxaa leedahay intaas markaan ku dhaafno qaybtan waxaa imaadaa setting-ka imaanaysaa qaybtan notification-ka imaaw meeshaan marka wuxuu aad gelisaa emailka oo markaasi maxaa ladhahay markii formkan qofku u buuxiyo fariinta emailka kusoo dhaceyso oo kale laakiin hadda automatic waxaa ku xiran adminka wordpress-ka emailkeeda automatic ugu xiraa marka hadhow emailkaada ku xira ama midkaas u dhaaf soo meeshaana mar walba dadka customers-ka formka ay buuxiyaan oo emailka usoo diraa ciwaanka wuxuu leeyahay simple contact form soo marka waa bedeleysaa oo meeshaan oo kale waxaa ku qoran kartaa markaasi saa u fahanta hadhow new message from my website message cusub oo markaasi website-kaada kaaga imaado oo kale waa ka dhigi kartaa marka intaas aad sameyso kadib waxaa dhahdaa safe aa leedahay kadibna formkan waa iska xireyna close aan leenahay waxaana keentaa qaybta website-keena nasoo geli markaad nasoo geliso contact us-ka oo kale ku dhufo marka contact as ku dhufato oo kale meeshaan waxaa kasii doorataa edit with elementor oo kale ku dhufo so edit with elementor markaa ku dhufato intaa imaanaynaa marka formka waxaan sameynaynaa waxaan soo gelinaynaa inta aan soo gelinaynaa meeshaana marka waxaa ku qoraysaa form iskaga qoraysaa bas wp forms kuu soo boodayo ama haddii kale meeshaan waxaa ku qortaa wp form oo kale ku qor wp forms kuu soo baxayo soo jiidaysaa intaa soo dhigaysaa meeshaan waa fureysaa marka formka noo sameysan waa kana so automatic magacaana u qaadanaa marka meeshaan background-ka ahan hadda waa sidaas uu yahay haddii aad rabto inaa white ka dhigto waa ku dhufanaysaa meeshaas kadibna waxaa tagaysaa style meeshaan waxaa ka dooran kartaa markaasi white oo kale waa ka dooran kartaa si background-kaada isku lahaada hadhow okay sidoo kale formkan dhexdiisana markii aad joogto sidoo kale formkan dhexdiisana markii aad joogto meelahan waa ka bedeli kartaa style-ka iyo waxyaabahaas oo kale qalin kale ku dhufanaysaa kadibna style imaanaysaa meeshaan labeliska oo kale waa bedeli kartaa iyadoona kalarkooda iyo waxyaabahaas field descriptionka oo kale waa bedeli kartaa text kalarkooda oo kale gaduud iyo waxyaaba kale waa ka dhigi kartaa dhow qofka markuu buuxinaa submit buttonka oo kale waa bedeli kartaa buttonkan oo kale hadda haddii aan rabno inaan bedelno website-keena u ekeysiin kalarkiisa waxaa ka doorataa background colorka waa kaasa
so dhamaantood marka sidaas aa ku bedeli kartaa meeshaan hoofe waa ka bedeli kartaa background colorka kale. waxaa sameysaa midabkiisa waxaa ka dhigi kartaa noocan soo hoofe colorka kale samid badamka kale halkan waa ka bedeli kartaa maxaa lahay markaa intaas sameyso publish leedahay. soo hadda maxaa leenaa mobeelka kale markaan kasoo galno sidaan kusoo muuqana mobeelka automatic ahaan farmkeena aan abuurnay oo contact aska. haddii aad rabin maapkana maxaa lahay waa iska dileedi kartaa kilimars closeka aa ku dhufanaysa asigaa kaa baxay. soo marka briefview changes aan leenahay soo base contact aska aan sameynay sidaas ayuu noogu soo baxay. soo marka hal mid oo kale meeshaan homeko kale markaan hadda imaano kale hadhow lacali inaad korarta laga yaaba markii websitekaada aad san usoo gasho kale hal mar inoo bej sidaan oo kale kuu soo saaro. marka wax kale maaha bejka homeka inaad u sheegto waayo websiteka oo dhahdo bejkana home eh waxaa imaaneysaa qaybtaani settingka kadibna waxaa imaaneysaa readina imaaneysaa meeshaan marka ku dhufo statistics ah meeshaan home bejka waxaa ka doorataa home bejkan blog ahna waxaa siisaa bloga siinaysaa kadib save changes aa leedahay. hadaa rabta kan blog waa iska dhaafi kartaa laakiin mar walba homeka waa qasab. soo hadda haddii aan ku dhufto fiiri wuxuu automatic ii keenaa bejka homeka sababto waan u sheegay inaad mar walba websiteka aad u sheegto waay. soo marka kale waxyaabaha kale ugu dambeeya waxay tahay qaybta appearance themes haddii aa imaano aniga hadda teamkana isticmaala kadensi aa u bedelay kan haddii aad problem kale kulanta helo elementarka mar walba waxaa isticmaali kartaa teamkan kadensiga oo aan teamka markaas ugu wanaagsan ila adeegsado asiga ayaa markaas ku fududeyn doona shaqada. soo marka websitekii shaqadiisii guud intaasaan kusoo keenaynaa wax walbo aad waa bedelan kartaa haddii aad tilaabadan aad soo gaartaa ama stepkani. soo haddii aad wax su-aala qabtay inta websiteka aan kudi jirno waa isoo weydiin kartaa si toos ah whatsapp keena waanaga soo xiriiri kartaa ama email waa noo soo diri kartaa. soo sidoo kale tambaleedkani haddii aad u baahan tahay markaas websitekeena waa ka helaysaa ama ila soo xiriiri kartaa isaguna waa laga caawinaa helitaankiisa. sidoo kale markaas wixii su-aalo kale aa qabta commentiga waa nagu reebi doontaa. soo muuqaalkan iyo muuqaalka xigo iyo qarbada.